salaam ullahi calaykum waraxmatulaahi wabarakaatuhu kulan wacaanu wanaagsan saaxiibayaal idilahantinba meel walbo joogtaan kusoo dhowaada wararkii u dambeeyae soomaaliya qodobada wararkeena ugu doorkarroona waxaa ka mid a soddon xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab oo isku goob lagu dilay xilli dagaalka uu sii xoogaystay iyo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo dib ula wareegay saldhig muhiim ah iyo deegaano kale oo hor leh dhanka kale ra-isul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xamse cabdi barre iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta booqday furimaha hore ee dagaalka isagoo oo gaaray degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellaha dhexe sargaalkii fududeeyey kooxda al-shabaab weerarka garoonka aadan cadde oo la xukumay iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya weerar loo adeegsaday qaraxyo saaka lagu qaaday dhismaha isbitaalka xoogga dalka oo ku yaalla degmada hodan ee gobolka banaadir dhinac kale golaha baarlamaanka soomaaliya oo mar kale lugaha lagalay fadeexo xilli kulankii maanta ee golaha shacabka soomaaliya mar kale baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka soomaaliyeed qodobadaasi iyo kuwo kaloo faafaasan ayaad warkeenna ku maqli doontaa aan ku bilowna dowladda federaalk ayaa shaacisay in duqayn ka dhacday gobolka shabeellaha dhexe lagu dilay in ka badan soddon xubnood oo ka tirsan maliishaadka al-shabaabaay wasaaradda gaashandhiga ayaa lagu sheegay in ilaa iyo soddon iyo koo xubnood oo ka tirsan kooxda al-shabaab lagu dilay tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidamada gaarka iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibbada caalamigaba ay fuliyeen kana fuliyeen galbeedka degaanka oo baale oo hoos taga degmada mahaday ee gobolka shabeellaha dhexe howlgalkan ayaa la sheegay in lagu beegsaday malieshyaadka al-shabaab oo xilligaasi doonayay in ay u gurmadaan al-shabaab kale oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku dagaalamayaan bariga deegaanka oo baale duqayntan ayay inta badan fuliyeen ciidamada maraykanka ee jooga soomaaliya waxaana tirada khasaaraha ku kala duwan yihiin taliska africom ee maraykanka iyo dowladda federaalka waxaa sidoo kale jiray warar kala duwan oo lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka da ee turkiga ay marar kala duwan fuliyeen duqaymo balse dowladda turkiga ayaan weli xaqiijinin arrintan arrintan ayaa imaanaysa iyado oo howlgallada ka dhanka ashabaabka ay dardar ku socdaan kana socdaan gobolka shabeellaha dhexe iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda ay hujuumayaan deegaanada ay kooxdaasi ka maamulayaan dhinaca kale ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray degmada aadan yabaal oo dhowaan uu laga xoreeyey kooxda al-shabaab xili aadan yobaal ay al-shabaab ka telinayeen ku dhowaad shan iyo toban sano waxaa soo gaaray mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya waxan ra-isul wasaaraha iyo safarkiisa uu ku tegayo furimaha hore ee dagaalka bal ugu horeyn adigoo noo soo koobaya waxay oga dhigan tahay ciidamada iyo sidoo kale degmadan ay muddada dheer ay haysteen kooxda al-shabaab aad amaadsantaaeow ralwaar xukuumada iyo wafdi balaadan oo markaas isugu jiray xildhibaano wasiiro iyo waliba qaar kamida saraakiisha ciidamada xooga dalka somalie ayaa ka dega degmada adnyalo dhaw laga ore ururkaagagia-baab o sano kadib mas-uulkii ugu horeeyey oo heer federaal ka socdo ayaa gaaay degmadadyaalrabaau y سبب و هيد هرونتا دها امركا سيدكا اوغايا دان دبعا المسولين تا يولي غنى ستا مجالدا مدشو ايا انتا بدن اسكا هادرين جرتين مجالدا أذن يبالا كاسي و لغايا كاي جرالاغا زكاوات كايويا كانت dhanka kale meeshani waxay ahayd meesha ay ka xukmeen gobolada dhexe iyo weliba gobolada koonfureed marka laga reeba degmada jilib oo ah xaruntooda ugu sareyso ama caasimadooda dabcan degmadan adan yabaal maanta waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wafdiga ballaarhan ee ra-iisal wasaaraha xukuumadiisa ee markaasi iyo waliba ra-iisal wasaarahaba waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka

n si kastaba shacbiga iyo weliba ciidamada kusugan degmada adanyabaal waxay oga dhigantaha booqasa lwaahaku g dhiirigelin iyo wliba sidoo kaleet in dhig fres ay qaataan dadka deegaanka iyo waliba ciidamada sifa ala dagaalamaan cadowa markaas dhibaatada iyo waliba xasuuqa u geysanayo dadka ku dhaqan eegadhinaca kaleeto booqashada raisl wasaara lama sheegisaacad a aadan doonto iyo wlib sidoo alet inusugaaega

مجالدن أذن يبال وحن أجن هاي إن الجيران والرأي ودي بس ده كلاس قضية بدن وأي ربع مركزين يدب وهم تان مجالد أذن يبال لكن هذا نمبر كات في رسا إن إذا ماذا يدير جرو وأي موجين وحاقوا أتكان دون تورك الشباب إن جبي هم أي مرة بعد عكت صار يجان دك مدن أذن يبال واتهاي هدي إنه عنو دن كاس مقدسه محكمة عيد ماذا قلب كسيدا يا مان تحكم على كردي محمد عبد الله نور أبكو كاسو الله شجعي إنه كدم بيجي ama uu fududeeyey weerarkii ka dhacay garoonka aadan cadd ee magaalada muqdisho wuxuu aha askeri ka tirsan ciidamada oo labaxdeglaha weerarkan goorma dhacay ninkan la xukumay adoo noo soo koobay weerarkan sida ay xaqiijiyeen maxkamadda sare ee qalabka sida waxay sheegeen inuu dhacay laba kun iyo siddeed iyo tobankii kadib markii dabley hubaysan

dhanka kale wararka laga helayo gobolka baay ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen duleedka magaalada baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka hee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ciidamada ayaa weerar ku qaaday deegaanka daynunay oo muddooyinkai dambe ay gacanta ku haysay kooxda al-shabaab waxa uu suuro gashay in ay la wareegaan daynunay ayaa waxaa ku yaalla saldhig muhiim a oo halkaasi ciidamada dowladda ay ku lahaayeen ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidammada aysan la kulmin wax iska caabina islamarkaana ay si nabdoon ku galeen gudaha deegaanka doynunay ee gobolka baay wararka ayaa sheegaya in kooxda al-shabaab ay isaga holeeleen deegaankaas kadib markii ay ka war heleen in ay ku soo wajahan yihiin ciidamada dawladda iyo kuwa koonfur galbeed oo isgarabsanaya sidoo kale ciidamada huwanta ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka muddomuddo oo u dhow degmada buurhakabhalkaasi oo la sheegay in kooxda al-shabaab ay haysteen muddo aad u badan dowladda soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalkaasi waxayna bogaadisay ciidamada xoogga dalka ee ka xoreeyey kooxda al-shabaab deegaankaasi howlgalkan ayaa qayb ka ah gulufka dagaal ee ka dhankaa kooxda al-shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka kaas oo ay qayb ka qaadanayaan dadka deegaanka ee macaawisliida wawaxaa maalmihii u dambeysa lagu eedeynayey in dowlada koonfur galbeed ay ka gaabinayso dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab ee kacdoonka ka curtay dalka maamulka koonfur galbeedn waay ku eede dowlada inaysan garab ka helaynin oo madaxweynuhu uu kala qeybiyey ama uu kala beylaynayo gargaarka loo fidinayo macasleyda deganadakaladuwan ka howlgelaya bal arintan sideed u aragtaa إن طبعا هرتا دولدة فدرال كصومالي وحد مدة إن جبر الله قارا مركزي أي هو بين كي دولدة أما مركزي إن استرادي أي كبر حين هوب كدولدة الوه هي جبي هم أو لاف صحي هل كا إن جبر الله قارا جبي هم با إن كجر وحور مرة وح مشاريع يولبه إن وح مركزي الغم جعابي كرا إن هول قال كان كذا كأورك رجع حسيت الشباب إن كذا كله توم مامر ككونفرج البيض وحيلك كل بين عقبضه إن لحري دا سياسة جرعان أو مركزي دولدة فدرال كصوم ay kula kacday taasi oo rabo in xididada loogu siibo maamuladii horay oo lasoo shaqeeya dowladii hore maamed cabdhi farmaajo ama kuwoodi ugu dhawaababdiaisaag meelo badan ay dabayl kaga furantaymr iriyosiyaasiin mucaarada oo kasoo hanjabayo magaaaamuqdiso iyowlbsgudoomiyoacaba oo laftirkiis ognaha in eegano katirsan maamulkakoofur gabeed ka wada dhdaq omarka abaabulayo siyaaiin mucadgammuabaisaare

haddii aynu aadno dhankaas iyo magaalada muqdishona warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar logo adeegsaday qaraxyo oo saaka lagu qaaday dhismaha isbitaalka xoogga oo ku yaala degmada hodan ee gobolka banaadir weerarkan ayaa waxaa fuliya debley hubaysan oo ilaa iyo laba bamgacmeed ku tuuray gudaha isbitaalka sida ay noo xaqiijyeen dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugan wararka ayaa sheegaya in xilliga uu weerarka dhacayay ay afaafka hore ee xerada

أنا أمالي إن يتمركز تحت كلفديجي برلمان ك Somalia هذا هو محاكسة بكل تأريض. إن أديات إن برلمان كجمهورية فدرالية الصومالية وحد مدة إن أي فذا حد وين أي دول هو جن يسوق دون كي يولي بكو حيجين كي سكدي إن برلمان كي أو فورملا كورملا عن أويز إن برلمان كحتى إن تحل بنا ذا يخص جن مجلة مقدشة وحلو قياسي إن أي جاريان إن كبدن بقول يكون تن حلبان أي كا قدون كا كا إن حل بنا سبب تأي أتجلي هنا وحوي جدون كي حيجين كا أو موشين لجا جد بيجي إن كجد بيجين إن كبدن بقول يأفرت إن كم ذا حل بنا ذا يخص مجلة مقدشة ayaa gebi ahaanba waxay u imaan laayihiin maadaama ayada ay shir gudoominayso suurtagal ma noqonayso in guddoonkii ku shir gudoominayey ee goobta kuu fadhiyey inaad mooshinka keento suurtagal ma noqonayso wax kelitee loo imaanayaa waxa weeye mooshinka la keenay inuu meel maro iyo sidoo kaleeto arimihii laga doodayay oo ahaa arimaha amniga oo ayada laftirkeeda gudoonka iyo ku-xigeenka ay haatan ku lug yeesheen fadeexad weyn oo la xidhiidha boqol toban iyo afar ka mida ilaalada baarlamaanka jamhuuiyadda federaalke soomaaliya

baarlamaanka hortiisa sife su-aale loga weydiiyo waxa sababay in xildhibaanada baadhitaan dheedheeraada lagu sameeyo marka ay imaanayaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalke soomaaliya si kastaba kooramku waxauu buuxsami laayahay waa arrimo la xidhiidha guddoonka iyo weliba ku-xigeenkiisa aada iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal intaasaan kusoo koobaynaa war waxaan dal dibad ka heenay o aan halkadikusoo gudbanay taliintaan warkaankiisa xigan halkan dib u kulmi doono anigoo isku duuban waxaan idiinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo